azimio la umoja ayaa doorashada dalkan ka dhacday 9ka bisha 8aad ee sanadkan laga guuleystay iyagoo maxkamad daaday kadib maxkamadda sare ee dalkan Kenya Supreme Court ee deymihii iyo dacwooyinka kala duwanaa ay geeyeen ay daaqada ka toortay ayna wax cadeyn ay ku weysay sidaas darteed William Ruto ay doorashada ku raacday barasabki hore ismaamulka Kakamega Wikileaks oo Baranya ayaa cadeeyay inuu non isaga ka bixi doonin space-ga Azimio la Umoja tani ayaa iimaaneysa iyadoo talaadada soo socota la dhaarinayo madaxweynaha la doortay William Ruto ee hoggaamiya Kenya Kwanza waxuu Baranya hoosta uu ka xariiqay in isaga iyo siyaasiyiinta kale uu mucaaradka kormeer ku sameyn doonaan maamulka Ruto si loo hubiyo fulinta ballanqaadyadii la sameeyey Kenyaanka guddoomiyihii hore ee Kakamega ayaa dhanka kale dhaliilay qaar ka mid ah xulufada Raila Odinga oo u wareegay dhanka Kenya Kwanza wuxuuna tani ku tilmaamay in khiyaano ka dhana xiriirka doorashooyinka dalkan Kenya oo Baranya ayaa sidoo kale sheegay in space-gisa Azimio uu kulan uu ka qaban doono dhammaan madaxda loo soo doortay ee xubnaha ka ah sida barasabyada xildhibaanada iyo hoggaamiyasha xisbiyada siyaasadeed ee dowladdan hoostago waxa uu carabka ku adkeeyay in shirka diiradda lagu saari doono sida mucaaradka uu noqon karo mid firfircoon oo sida habboon ugu soo baxa kaalintiisa kormeerka howlaha dowladda dhanka kale barasab ku xigeenka Kakamega Ayib Savula ayaa madaxweynaha la doortay William Ruto kula taliyay inuu si siman oo cadaalad ah the first time that I've performed as a governor, whether I was in opposition or not, but I was in opposition. And the people have recognized my role here in Kakamega, what I did. Those are some of the things that we are going to discuss, whether to come up with a shadow cabinet or not, and whether the office of the leader of opposition should be properly recognized. And this is what we had proposed in the BBI, that the leader of opposition must be recognized and that office must be funded by the government so that there is proper checks and balances within the governing structure of the country. Baba, we talked even this morning, he has decided to take a break. He's out of the country for nearly 4 or 5 days. kaasi wuxuu ahaa barasabkii hore ee Kakamega Wikileaks oo Baranya Marshaley uu soo jeediyay hadal ku aadan in opposition ama mucaaradka dalkani Kenya kaalintooda ay ka soo baxaan isna uu ka mid ahaan doono mucaaradka dalkani Kenya siday u hubiyaan tallaabo ay u qaadaan fulinta ballanqaadyadii ay sameeyeen wiisha da Kenya Kwanza iyo William Ruto dowladdiisa ee 5 sano soo socota dalka maamuli doonto Wikileaks oo Baranya ayaa weligiisba ka tirsanaan jiray garabka mucaaradka dalkani Kenya ee wali ay Raila Amolo Odinga dabcan yiraahdo tan iyo sanadihii la soo dhaafay ee dalkani Kenya siyaasadiisu uu ku soo biiray maadaama aan aragnay dhawaan in garabyo fara badan xisbiyada yaryar ee dalkani Kenya ay qaar ka mid ah xulufada siyaasadeed ay ka tirsan space-ga Azimio la Umoja dhammaantood ay ku soo wada biirayeen kaamka William Samoei Ruto madaxweynaha dooran dalkani Kenya siday xubin ay ugu noqdaan dowladdan dhisan dalkani Kenya markani halka wali waxaan ku sii soconaa Azimio la Umoja ku xigeenka space-ga Azimio la Umoja iyo madaxa hoggaamiyaha space-ga Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga madax ruu ayaa iyaduna wacad ku martay inay aadi doonto maxkamadda bariga Afrika ama East Africa loo yaqaano si halkaasi cadaalada ugu hesho madaxa ruu ayaa ogsoonahay in duushan idi iyo Raila Amolo Odinga hoggaamiyaha ay ku guul dareysteen doorashada dalkani ka qabsoontay 9ka bisha 8aad ee sanadkan kadib markii aadeen maxkamadda ugu sareysa dalkani Kenya halkaasna ay sheegeen sida ay hadalkay u dhigeen dabcan ay ku cadaalad weeyeen haddana maadaama ay u socdaan bariga Afrika marka hore aan kool marno maada karwa iyo hadalka ku aadan inay ka aadi doonto maxkamadda bariga Afrika koti ya rufaa si ya rufaa mahakama kuu Supreme Court ilitoa maono yao wakasema uchaguzi ulikuwa bora. Tunaheshimu au tunatii hiyo amri sababu ndio ya koti ya mwisho, lakini hatukubaliani kamwe na hiyo maono ya koti. Kuiheshimu ni kusema ndio nchi itaendelea kulingana na vile koti imeona. Lakini kwetu hatukushindwa, tulishinda. Na mimi nikasema Azimio iko na 24 counties
magavana wa 24 counties, which is the majority, sababu kaunti zote ni 47. Tukiwa na 24, Kenya Kwanza iko na 21. Meona? Hiyo mahesabu haingiani, haiwezekani. Wale wako na 21, wawe ndio wako na kura nyingi kushinda wale wako na? Na Nairobi ambayo inatajwa ni yao, ndio gavana ni wao. Lakini majority of MCAs ni Azimio. Kura nyingi za president za Nairobi zilikuwa ni? Hiyo mahesabu haingiani. Kwa hivyo, siwezi nikaamini tulishindwa. Lakini sababu koti imetoa amri, Kenya iendelee kulingana na vile koti iliona. Hiyo ndio rule of law na democracy. Lakini kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa bisha. Hakuna mahali ingine tunaweza kwenda kubishana kiti ya urais. Lakini tunaweza peleka mahali pengine. Ndivyo tuelewe kama kweli koti yetu ilitupatia haki. Sasa sio mambo ya uchaguzi, mambo ya haki vile nilienda wakati ule mwingine. Na kwa vile koti ikasema ati tuko na hewa moto, hot air. Hot air baluni naweza nipeleka East Africa. So, I am actually considering whether to travel on a hot air balloon to the East African court just to discuss that judgment. Hii si maono ya Azimio. Now it's me as a Kenyan because also I'm entitled as an individual. So it's something I'm quite considering. But for now, because I have time, I'll take a break. And also because lazima tungoje, koti ilisema baada ya siku 21 wataleta sababu zao. Ataikaasti waxay ahayd ku xigeenka Spacega Azimio la Umoja Madha Karua Marshall ay tilmaamaysay in si cadaalad aysan ku dhicin go'aanka ka soo baxay garsooriyasha ugu sarreeya maxkamadda ugu sarreysa ee dalka Kenya ama Supreme Courtka. Ay tilmaamtay in ay shakhsiyan idoo Madha Karua ay cadaaladda u raadsan doonto dabcan maxkamadda ugu sarreysa ee Bariga Afrika. Waxaan ogsoonahay Madha Karua doorashadii ka dhacday dalka Kenya 2013kii ciidda ka mid ah tartamayaasha ay ku jirtay ayna aaday maxkamadda ugu sarreysa dalka Kenya si halkaas ay cadaaladdu ugu raadsato maadaama doorashadaas la isku qabqabsaday dabcan ciidda iyo Raila Amolo Odinga Uhuru Kenyatta markaas tartamay dhamaantoos markii dambana guushay ku raacday Uhuru Muigai Kenyatta. Madha Karua ayaa tan la isdhahayaa midii midna midahayay wadaa maadaama Spacega Azimio la Umoja dhawaan ay wada aamuseen ayna maxkamadda sare go'aankeeda inta badan dhamaantood ay wada raaceen ida kaligaad sida hadda hadalkeeda u dhigtay shakhsi ahaan Madha Karua iyadoo hoggaaminaysa xisbiga na Kenya ee dalkani Kenya ka dhisan ayaa doonto maxkamadda ugu sarreysa ee Bariga Afrika. Gabagabada barnaamijka horaarsan ayaan ku gudi jirnaa weli barnaamijka waxaan ku eegaynaa arrimaha siyaasadeed ee ugu dambeeyay dalkani Kenya markaana aan eegno awar ba'san ayaa dalkani Kenya laga soo tibinayaa qasatan gobolka Waqooyi Bari ama gobolada xoolo dhaqatada ee dalkani Kenya sida Mandera, Wajir, Garissa, Marsabit, Madama, Marsabitna ay si aad awartan boqolkiiba konton ay u saameysay. Waxaa kale oo jira shalay mar uu ka hadlay gudoomiye ku xigeenka ismaamulka Kajiado Moshisho ayaa deeq bixiyasho ugu baaqay inay gargaar u fadhiyaan qoysaska ay sida gaarka u saameysay abaartan. Waxa uu sheegay in dowladda ismaamulkaas ay tacaalida abaarada u aqoonsatay lacag dhan 130 milyan oo shilinka dalka. Waxa uu xusay inay hadda soo saareen miisaaniyad gaaraysa 40 milyan oo shilinka sida loo caawiyo 15,000 oo qoysas danyar ah. Hagaasimaha waxbarashada ee Kajiado Peter ayaa laga soo xigtay in saameynta ugu badan ee abaarta ay ka jirto koonfurta Kajiado ilaa iyo 400 oo arday oo aynan dugsiyada ku sugnayn maadaama abaarta ay saameysay. Gobolada Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, Garissa, Majeer iyo Mandera ayaa ka mid ah meelaha abaarta dalkani Kenya ay saameysay si weynta ay u saameysay. Tan iyo
saddexdi sano ee ugu dambeysay maadaama roobabkii dhaadheeraa ee labada sano la soo dhaafkii Oktoobar ee sanadka 2022 hadda lagu socdo dhamaantood aysan dayn kana laga cabsii qabo ee bisha Oktoobar wax yar ay noo harsantay maadaama hadda September aan ku jirno taasna laga cabsii qabo in roobkan haduu san dhaawey ay awartan ay noqon doonto tii abad ugu weyneed ee 40 sano ka hor ee dalkani Kenya ay soo marto xoolo badan iyo dad badan ayaa ku nafweeyay sida la sheegay inta ugu badan xoolaha ay xoolo dhaqatada dalkani Kenya ay isticmaashay abaartan si aad ay u saameysay countiga Marsabad ayay in badan ay ku soo noqotay abaartan maadaama ay si aad xoolo dhaqatada halkaas ku sugan ay u saameysay caruur fara badan aad iyo aad u fara badan boqolkiiba 15 lagu tilmaamay ee countiyadaas ka soo jeeda iyo naftirkooda nafaqo la'aan darteed ay u dhinteen sida lagu soo waramayo dabartan ayaa ma aragtay dawladda dalkani Kenya William Ruto doorashada dalkani Kenya dhawaan ku guuleystay uu sheegay inuu wax uu ka qaban doono maadaama ay ku guul dareysteen dawladda Jubilee uu hoggaaminayay Uhuru Muigai Kenyatta dabcan qodobadaas ayaan saaki aan ku eegnay barnaamijka hawraarsan oo si toos ah idinkii soo baxay telefishinka RTN xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Nairobi anigoo Zakaria Cabdullahi Taha ayaa dabcan idinla socodsiinayay waxaana qayb ka ahaa barnaamijka suu waxaan igala qayb qaatay Mahad Nuur oo dhanka farsamada fadhiyay Injoro iyo saaxiibkiisa oo igana dhanka kaamirada iga caawinayay barnaamijka waxaa soo saaray Cabdi Axmed Cabdullahi anigoo Zakaria ayaa la socodsiinay tan iyo kulanti dambe waxaan idinkiiga tagayaa sida iyo nabadgelyo sii daawo RTN TV